kulanti wacan oo wanaagsan daawada ayaal ku soo dhawaada wararkii u dambeeyey dalka Itoobiya iyo xaalada cusub oo kasoo kordhay maalmihii lasoo dhaafay kadib markii wadamo badan oo ka mid ah kuwa dhaqaalaha badan ku bixiya dalka Itoobiya ay sheegeen inay joojiyeen dhaqaalihii ay siin jireen Itoobiya ay ku caawin jireen, sidoo kalena inay dhaqaala horay Itoobiya loogu yadoohay la xanibay. Sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa isaguna waxa uu sheegay in Itoobiya gebi ahaanba uu ka joojiyey lacagihii deeq iyo deynba uu u siin jiray. Taariikhdu waa 2/9/2020. Kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey dalka Itoobiya oo faahfaahsan. Aan ku bilownay sida aan la wada soconna dalka Itoobiya oo waayihii u dambeeyey ay ka jireen qalalaasa xoogana, iyada oo dhowaan la dilay fanaanka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo lagu magacaabi jiray Hajaal Hundeza. Rabshada iyo bannaanbaxyo xilligaasi kasoo bilowday ay dal iyo dibadba ka socdaan xilligana, iyada oo dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ay ku guldareysatay in ay soo gabagabayso ama ay xal u hesho rabshadaha xoogan ee looga soo horjeedo dowladdiisa. Gudaha dalka Itoobiya waxaa ka jira qalalaas iyo xoogan oo kala duwan, kuwaasi oo ay sameynayaan qoomiyada kala duwan oo Itoobiya ah sida Oromada, Sidaamada, Walayta, Tigreya, Gambela iyo kuwa kale, kuwaasi oo dhan waxa ay doonayaan inay helaan sida ay sheegeen xuquuqa ka maqana. Oromada iyada waxa ay sheegayaan inay doonayaan in Abiy Axmed meesha ay ka saaraan, waana awoodda ugu badan ee xilligani ku taagan dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa uu xilxiray dad aad u tiro badan oo kumanaan kor u dhaafaya oo kasoo jeeda qoomiyada Oromada kadib markii ay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ay gelgeleen bannaanbaxyada iyo rabshadaha ay sameynayaan dadka u dhashay qoomiyaddaasi Oromada. Abiy Axmed ayaa in badan la sheegayay inuu yahay nin aan doonaynin in dalka uu xal iyo maslaxa ka sameeyo, balse uu doonayo inuu kali talisnimo iyo sida asagu u doonayo oo keliya uu la soo baxo. Intii rabshadaha ay ka socdeen dalka Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadda isagu uu kasoo jeeda ee Oromada ee uu xalka u leeyahay, waxaa la sheegay in hal mar uusan isku dayin inay il naxariiseed iyo maslaxad dadkaasi ay ku wada hadlaan, ee mar walba uu isku dayayay in dadkaasi uu ciidamada ku dalbado, iyada oo Oromadu dhowaan ay soo saareen dad gaaraya 3,000, kuwaasi oo ay sheegeen intii rabshaduhu ay socdeen in ciidamada dowladdu ay ka dileen. Dhanka kale, qoomiyadda Walayta ayaa iyaduna waayihii u dambeysay waxa ay waday rabshado, iyada oo doonaysa inay kila leesho rabshadaha oo kusoo bilowday doonitaanka ay doonayaan in qoomiyaddaasi la siiyo kilal sida kilalada kale ee dalka Itoobiya oo iyagu aysan horay u lahayn, ayaa waxa ay markii dambe isku bedeleen dagaalo u dhexeeya dadka kasoo jeeda qoomiyaddaasi iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dadka u shaqeeya dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Arrintaasi ayaa meel xun gaadhay, waxaana loo laayay dad aad u tiro badan, kuwa kalena waa loo xidxidhay. Waxa uuna Abiy Axmed isku dayay in uu xoog ku maqooniyo qoomiyadda Walayta iyada oo jug aad u culus u gaarsiiyey ilaa iyo haddana ma aysan soo afjarmin rabshadihii iyo bannaanbaxyadii dalkaasi ka jiray. Sidoo kale, qoomiyadda Tigray ayaa iyadoo doorasho iskeeda iska qabsanaysa wax ka yar 10 bari gudahooda, iyada oo la gaadhay doorashadii guud ee Itoobiya xilligii ay dhici lahayd, Tigrayga ayaa iyagu gebi ahaanba aaban ka amar qaadanin xidhiidhna aan la lahayn dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Sidaasi darteed, doorashadii Itoobiya oo dib loo dhigay ayay iyagu midooda gooni u qabsanayaan, waxa ayna diideen wax kasta oo la isku dayay in lagu qanciyo si doorashada loo baajiyo. Abiy Axmed ayaa waxa ay sheegayaan ay ka tabanayaan inuu isagu si gaara u colaadinayo ama uu u takoorayo qoomiyadda Tigreega oo 30 sano ee lasoo dhaafay dalkaasi ka talinaysaya. Sidaasi darteed, iyagu maba aqoonsano dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed, qorshahooda iyo doorashadooduna waa ugaar, taasina waxa ay ka dhigaysaa Tigreegu haddii doorasho gaara ay qabsadaan inayba ka go'een Itoobiya inteeda kale. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadkani gudihiisa ayaa la filayaa inay Tigreegu doorashadooda ay qabsadaan, waxaana kusii qulqulaya gobolka Tigreya wakiilla badan oo ka socda dowladda caalamiga iyo sidoo kale wakiilla ka socda qaramada midoobay, kuwaasi oo sheegay inay goobjoog ka noqon doonaan doorashada ay qabsanayaan Tigreya. Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegayaa in uusan hadda wax fiican gacanta ugu jirin xaaladiisuna ay dhulka sii galayso, isaga oo doonaya Abiy Axmed rabshadaha iyo dhibaatooyinka xooggan ee dalkaasi ka aloosan inuu ka qariyo indhaha caalamka iyo warbaahinta. Waxa uuna xidhayay dhammaan cid kasta oo isku dayda inay kor u hadasho. Waxa uuna haystaa sidaasi oo ay tahay, Abiy Axmed wuxuu haystaa billadda nabadda adduunka oo lagu siiyey sidaa la sheegay maamul wanaaga iyo furfurnaana, balse arrintaasi ayaa hadda socon la, waxaana kusoo
ujeedada guud ahaan ba caalamka wadamo waxaa jira si gaar ah gacanta ugu haya dalka Itoobiya wadamada reer galbeedka waxa ay waayeen la soo dhaafay Itoobiya u adeegsan jireen meel kasta oo ay doonayaan in talaabo laga qaado oo ah Afrika ama wadamada deriska la ah Itoobiya waxaana dhaqaalaha ugu badan ee Itoobiya gaar ahaan ciidamada bixiya wadamada reer galbeedka oo ugu horeeya Mareykanka waxaa la sheegayaa in Mareykankii hadda ay kala furfurteen xarkaha kadib markii Abiy Ahmed uu isku dayay in uu dadka si xoog ah u caburiyo dhibaatooyinkii ka dhacay gobollada oromada iyo kuwa kale oo Abiy Ahmed uu afka ciribta ka saarayay dadka ayaa waxaa la sheegayaa inay laba qarxeen taasi oo culays ku noqotay toddobaadkii hadda la soo dhaafay ayay Mareykanku ku dhawaaqeen in ay joojiyeen gebi ahaanba dhaqaalihii ay siin jireen dalka Itoobiya ee lagu caawin jiray dalkaasi oo ah mid aad faqri u ah laguna tilmaamay inuu yahay waddanka saddexaad ee dunida ugu faqrisan Mareykanku waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay joojiyeen dhaqaalihii tirada badnaa ee sanad walba iyo bil walba ay ku caawin jireen dalka Itoobiya sidoo kale waxay sheegeen Mareykanku inay xannibeen dhaqaale badan oo Itoobiya borosiisin u ahaa oo horey loogu deeqay dowladda Itoobiya oo arrintaasi ka jawaabtay ayaa waxa ay ka bixisay jawaab la yaab leh iyada oo dowladda uu hoggaaminaya Abiy Ahmed ay sheegtay inay Mareykanka uga fadhiyaan sababta uu u joojiyay dhaqaalaha ayna caddeeyaan qodobada uu cuskaday Mareykanku se asaga ayaa ku caawin jiray dhaqaalaha dowladda Itoobiya haddii uu rabo uu joojin karaa haddii uu rabana uu sii wadi karaa balse ma filayo in ay sabab loogu qabsado maxaa dhaqaalaha nooga joojiseen inay meesha ku jirto si kastaba haatee maalinimadii daraadtana bangiga adduunka ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu joojiyay dhaqaalihii Itoobiya uu siin jiray ee deeq iyo deynba isugu jiray kuwaasi oo la sheegay inaan dib dambe loo siinaynin Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa inay eersatay intii Abiy Ahmed xilka uu hayay dalku in uu gacanta ka baxay oo burburay sidoo kalena Abiy Ahmed oo haysta billadda nabadda adduunka inuusan ilaalinaynin xuquuqda aadanaha oo si adag ugu tunday dadka Itoobiyaanka ah waxaa la sheegayaa dadka isku daya in banaan baxyo sameeyaan kadib markii ay wax ka cabanayaan in Abiy Ahmed uu awood aan kala hadlahayn u adeegsado taasi oo wadamada safaaradaha kule magaalada Addis Ababa ay in badan isha ku hayeen kadibna hal mar fiishta lagala baxay sida ay sheegayaan wararkii u dambeeyay ee dalka Itoobiya waxaa in badan la isku dayay in la dhexdhexaadiyo Abiy Ahmed iyo qoomiyadda oromada sidoo kale Abiy Ahmed in badan ayaa lagala hadlay dadka sida uu ula tacaamulayo arrimahaasi oo dhan ayay sheegeen inay ku guldareysteen ay sidaasi dhacdayna Abiy Ahmed in madaxiisa loo sii daynayo balse caawimaadihii adduunku u siin jiray Abiy Ahmed in lagala laatay Abiy Ahmed ayaa la sheegayaa markii uu ogaaday in dhaqaalayoogii oo dhan laga goostay adduunkuna u faraha kala baxay xaaladiisa inuu isaguna hadda ku jiro isdaba qabatayna isaga oo la sheegayo inuu doonayo inuu sii daayo dadkii tirada badnaa ee u xidhnaa ee kasoo jeeday qoomiyadda oromada kuwaasi oo kumanaan gaadhaya ayna ku jiraan rag caana oo aad loo yaqaano sida Jawaar Maxamed Baqala Gafra iyo kuwa kale Abiy Ahmed ayaa waxaa la sheegayaa in hadda arrimahaasi ay soo kareen arrinta ugu daran oo ah in gebi ahaanba dhaqaalihii la siin jiray laga goostay iyada oo Itoobiya la ogyahay inaysan lahayn dhaqaale ay hawlaheeda ku kala fulin karto oo ku filan warar haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya in Abiy Ahmed uu doonayo in uu sii daayo dadka tirada badan ee u xidhxidhan ee intooda ugu badani ay kasoo jeedaan qoomiyadda oromada qoomiyadda walayto ayaa la sheegayaa dad kor u dhaafaya 82 oo hogaamiyayaasha qoomiyaddaasi kasoo jeeda in iyagana toddobaadkii hore la sii daayay si kastaba haatee waxaa si weyn isha loogu hayaa xaaladda dalka Itoobiya oo marba marka ka dambeysa sii cakirmaysa iyada oo dad badani Abiy Ahmed ay ku tilmaameen inuusan ahayn mas-uul hoggaamin kara dalkaasi oo ah dal aad u ballaaran ayna degan yihiin qoomiyada col ah sidoo kalena aan waxba wadaagin intii rabshadaha ay ka socdeen dalka Itoobiya gaar ahaan qoomiyadda isagu uu kasoo jeeda ee oromada ee uu xalka u leeyahay waxaa la sheegayaa in hal mar uusan isku dayin in il naxariiseed iyo maslaxad dadkaasi ay ku wada hadlaan ee mar walba uu isku dayayay in dadkaasi uu ciidamada ku dalbado iyada oo oromadu dhowaan ay soo saareen dad gaaraya 3,000 kuwaasi oo ay sheegeen intii rabshaduhu ay socdeen in ciidamada dowladdu ay ka dileen dhanka kale qoomiyadda walayta ayaa iyaduna waayihii u dambeysay ay waday rabshado iyada oo doonaysa inay kila leesho rabshadaha oo kusoo bilowday doonitaanka ay doonayaan in qoomiyaddaasi la siiyo kilal sida kilalada kale ee dalka Itoobiya oo iyagu aysan horey u lahayn ayaa waxa ay markii dambe isku bedeleen dagaalo u dhexeeya dadka kasoo jeeda qoomiyaddaasi iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dadka u shaqeeya dowladda uu hoggaaminayo Abiy Ahmed arrin
arintaasi ayaa meel xun gaadhay waxaana loo laayay dad aad u tiro badan kuwa kalena waa loo xidxidhaya waxa uuna abiy axmed isku dayay in uu xoog ku maqoonayo qoomiyadda wallayta iyada oo jug aad u culus u gaarsiiyey ilaa iyo haddana ma aysan soo afjarmin rabshadihii iyo bannaanbaxyadii dalkaasi ka jiraya sidoo kale qoomiyadda tigray ayaa iyadoo doorasho iskeeda iska qabsanaysa wax ka yar 10 beri gudahooda iyada oo la gaadhay doorashadii guud ee etoobiya xilligii ay dhici lahayd tigreega ayaa iyagu gebi ahaanba aaban ka amar qaadanin xidhiidhna aan la lahayn dowladda u hogaaminayo abiy axmed sidaasi darteed doorashadii etoobiya oo dib loo dhigay ayay iyagu middooda gooni u qabsanayaan waxa ayna diideen wax kasta oo la isku dayay in lagu qanciyo si doorashada loo baajiyo abiy axmed ayaa waxa ay sheegayaan oy ka tabanayaan inuu isagu si gaara u colaadinayo ama uu u takoorayo qoomiyadda tigreega oo 30 sano ee lasoo dhaafay dalkaasi ka talinaysaya sidaasi darteed iyagu maba aqoonsano dowladda uu hogaaminayo abiy axmed qorshahooda iyo doorashadooduna waa ugaar taasina waxa ay ka dhigaysaa tigreegu haddii doorasho gaara ay qabsadaan inayba ka go-een etoobiya inteeda kale si kastaba ha ahaatee toddobaadkani gudihiisa ayaa la filayaa inay tigreegu doorashadooda ay qabsadaan waxaana kusii qulqulaya gobolka tigreey wakiilla badan oo ka socda dowladda caalamiya iyo sidoo kale wakiilla ka socda qaramada midoobay kuwaasi oo sheegay inay goobjoog ka noqon doonaan doorashada ay qabsanayaan tigreega abiy axmed ayaa waxaa la sheegayaa in uusan hadda wax fiican gacanta ugu jirin xaaladiisuna ay dhulka sii galayso isaga oo doonaya abiy axmed rabshadaha iyo dhibaatooyinka xooggan ee dalkaasi ka aaloosan inuu ka qariyo indhaha caalamka iyo warbaahinta waxa uuna xidhayay dhammaan cid kasta oo isku dayda inay kor u hadasho waxa uuna haystaa sidaasi oy tahay abiy axmed wuxuu haystaa biladda nabadda adduunka oo lagu siiyey sidaa la sheegay maamul wanaaga iyo furfurnaana balse arrintaasi ayaa hadda socola waxaana kusoo jeetaday guud ahaanba caalamka waddamo waxaa jira si gaara gacanta ugu haya dalka etoobiya waddamada reer galbeedka waxa ay waayihii lasoo dhaafay etoobiya u adeegsan jireen meel kasta oo ay doonayaan inay tallaabo laga qaado oo ah afrika ama waddamada deriska la ah etoobiya waxaana dhaqaalaha ugu badan ee etoobiya gaar ahaana ciidamada bixiya waddamada reer galbeedka oo ugu horeeya maraykanka waxaa la sheegayaa in maraykankii hadda ay kala furfurteen xarkaha kadib markii abiy axmed uu isku dayay in uu dadka si xooga u caburiyo dhibaatooyinkii ka dhacay gobollada oromada iyo kuwo kale oo abiy axmed uu afka cidhibta ka saarayay dadka ayaa waxaa la sheegayaa inay laba qarxeen taasi oo culays ku noqotay toddobaadkii hadda lasoo dhaafay ayay maraykanku ku dhawaaqeen in ay joojiyeen gebi ahaanba dhaqaalihii ay siin jireen dalka etoobiya ee lagu caawin jiray dalkaasi oo ah mid aad faqri u ah laguna tilmaamo inuu yahay waddanka saddexaad ee dunida ugu faqrisan maraykanku waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay joojiyeen dhaqaalihii tirada badnaa ee sanad walba iyo bil walba ay ku caawin jireen dalka etoobiya sidoo kale waxay sheegeen maraykanku inay xanibeen dhaqaalo badan oo etoobiya borosiisin u ahaa oo horey loogu deeqay dowladda etoobiya oo arrintaasi ka jawaabtay ayaa waxa ay ka bixisay jawaab la yaab leh iyada oo dowladda uu hogaaminaya abiy axmed ay sheegtay inay maraykanka uga fadhiyaan sababta uu u joojiyey dhaqaalaha ayna caddeeyaan qodobada uu cuskaday maraykanku se asaga ayaa ku caawin jiray dhaqaalaha dowladda etoobiya haddii uu rabo wuu joojin karaa haddii uu rabana wuu sii wadi karaa balse ma filaayo inay sabab loogu qabsado maxaa dhaqaalaha nooga joojiseen inay meesha ku jirto si kastaba haatee maalinnimadii daraadtana bangiga adduunka ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu joojiyey dhaqaalihii etoobiya uu siin jiray ee deeq iyo deynba isugu jiray kuwaasi oo la sheegay inaan dibdambe loo siinaynin etoobiya ayaa waxaa la sheegayaa inay eersatay intii abiy axmed xilka uu hayay dalku inuu gacanta ka baxay oo burburay sidoo kalena abiy axmed oo haysta biladda nabadda adduunka inuusan ilaalinaynin xuquuqda aadanaha oo si adag ugu tunday dadka etoobiyaanka ah waxaa la sheegayaa dadka isku daya inay bannaanbaxyo sameeyaan kadib markii ay wax ka cabanayaan in abiy axmed uu awood aan kala hadlahayn u adeegsado taasi oo waddamada safaaradaha kule magaalada addis ababa ay in badan isha ku hayeen kadibna hal mar fiishta lagala baxay sidaa ay sheegayaan wararkii u dambeeyey ee dalka etoobiya waxaa in badan la isku dayay in la dhexdhexaadiyo abiy axmed iyo qoomiyadda oromada sidoo kale abiy axmed in badan ayaa lagala hadlay dadka sida uu ula tacaamulayo arrimahaasi oo dhan ayay sheegeen inay ku guuldaraysteen haddii ay sidaasi dhacdayna abiy axmed inii madaxiisa loo sii daynayo balse caawimaadihii adduunku uu siin jiray abiy axmed inii lagala laatay
abiy ahmed yalla sheegaya markii uu ogaaday in dhaqaalayowgii oo dhan laga goostay adduunkuna u faraha kala baxay xaaladiisa inuu isaguna hadda ku jiro isdaba qabatayna isaga oo la sheegayo inuu doonayo inuu sii daayo dadkii tirada badnaa ee u xidhnaa ee kasoo jeeday qoomiyadda oromada kuwaasi oo kumanaan gaadhaya ayna ku jiraan rag caana oo aada loo yaqaano sida jawhar maxamed baqala gabra iyo kuwo kale abiy axmed ayaa waxaa la sheegayaa inay hadda arrimahaasi ay soo kareen arrinta ugu daran oo ah in gebi ahaanba dhaqaalihii la siin jiray laga goostay iyada oo etoobiya la og yahay inaysan lahayn dhaqaale ay howlaheeda ku kala fulin karto oo ku filan warar haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya in abiy axmed uu doonayo in uu sii daayo dadka tirada badan ee u xidhxidhan ee intooda ugu badani ay kasoo jeedaan qoomiyadda oromada qoomiyadda walleyto ayaa la sheegayaa dad kor u dhaafaya 82 oo hogaamiyayaasha qoomiyaddaasi kasoo jeeda in iyagana toddobaadkii hore la sii daayay si kastaba haatee waxaa si weyn isha loogu hayaa xaaladda dalka etoobiya oo marba marka ka dambaysa siica kirmaysa iyada oo dad badani abiy axmed ay ku tilmaameen inuusan ahayn mas-uul hogaamin kara dalkaasi oo ah dal aada u ballaaran ayna degan yihiin qoomiyada col ah sidoo kalena aan waxba wadaagin.